waqalinjibinta ku dhawaad 100 arday oo ka baxday qaybaha kala duwan ee ay bixiyaan iskuulkii xanaanada ee calaamada siqaar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ardayda maanta ka baxday iskuulkii xanaanada ee calaamada siqaar ayaa ka baxday qaybaha kala duwan ee xaruntaas ay bixiso kuwaasi oo kala qaybta xanaanada qaybta hingaada qaybta xifdinta quraanka kariimka iyo qaybta iskuulka madasha ay ku qalinjibinayeen waxaa ka qayb galay dhaqaatiir culimowdiin waalidiin macalimiin aqoon-yahanno iyo waliba mas-uuliyiinta ugu sareysa ee iskuulada Muqdisho International School iyo waliba marti sharaf kale ugu horeyntii waxaa madasha daafuray islamarkaana martida ka qayb gashay soo dhaweeyey maamulaha guud ee iskuulka iyo xanaanada ee calaamada siqaar ustaad axmed maxamed yuusuf maanta waxaan u fadhinaa oo aan farxaddu la qaybsan doonaa dufcaddii lixaad ee qaybaha kala duwan madrasada iskuulka iyo xanaanada caalamu siqaar hadday yihiin kuwa xifdiga qur-aanka ka qalin bedelatay hadday yihiin kuwa hingaada farabarka carabiga ka soo baxay iyo hadday yihiin kuwa xanaanada iyo barbaarinta ubadka ka imaaday madrasadu waa madrase fac weyn una taagnayd in muddo soo saarida jiil lagu aayo laguna farxo waxayna soo saartay dufcado fara badan maraaxil kala duwan iyo heerar kala duwan maanta waxaan u taagannahay inaan farxadda la qaybsanno waqtiga aan la wadaagno maalinta maamuuska ardayda dufcadda lixaad ee iskuulka iyo xanaanada caalamu siqaar waxaan leeyahay hambalyo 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 sidoo kale dhankooda waxaa hadal ka qaatay qaar ka mid a martida ka qayb gashay isugu jiray waalidiin macalimiin aqoon-yahanno iyo culimowdiin iyagoona markaasi ugu hambalyeeyey ardayda maanta ka qalin bedelatay iskuulkii xanaanada ee calaamu siqaar caalamu siqaar oo kale rajo weyn bay gelinaysaa soomaalida iskool saan u dhisan aqoonta ilmaha laga garanayo ayagoo yaryar sida ay u dhisan yihiin yaabka leh aada baan waxaan ugu faraxsanahay iskoolkaanitood inaan ka mid nahay oo ardadeenna iyo ilmaheenna ay wax ka bartaan soomaaliyana rajo weyn buu gelinayaa sababtoo ah arda saan u dhisan mustaqbalkooda wuxuu noqonayaa waddan aada u dhisan oo wanaagsan oo kaan hadda ku noolnahay ka fiican waxaa maanta farxad markeenoo ah caalamu siqaar oo yacni sidiin iskooga oo federaaliin ugu dhashay sii horumarinaya oo meesha kasii qaadaya inaan maanta kala soo qayb galno munaasabadda ah dufcadii lixaad inay qalinjabinayso oo intaynunaan suudanaan leenahay waan ku faraxsanahay hawshaa qabateen oo nagu sii socda waalidiintuna aaday u mahadsan yihiin gaar ahaan hooyooyinka hooyooyinka waxaa loo leeyahay waxay tahay yacani hooyada ilmaha yarka marka la joogo ayaga ayaa inta badan hawshaas qabta caalamu siqaar inaan maanta joogo xafladeeda aniga waxaan ka mid ahay dadka saaxiibada dhowla ah ayaka iyo xataa waalidiinta dadka saaxiibaa la ahay caroota iska dhaaf marka inaan maanta soo imaano markhaati aan ka noqono waxay tusaysaa jacaylka aan qabno ilmaha maanta qalin bedelanaya marka runtii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo waalidiinta doortay xanaanada caalamu siqaar runtii waxaad doorateen meeshii saxda inaad doorateen waxaad doorateen meeshii aheyd munaasabka waxaan uga hambalyeynayaa ardayda dufcaddii lixaad ee heerarka kala duwan leh ee ka qalin jabinaysa calaamu siqaar waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo tix gaaban oo ku saabsan tayada ay leedahay calaamu siqaar gabagabadii maamulaha guud ee iskuulada Muqdisho International Schools ustaad shire salaad ayaa sharaxay tirada ardayda ka qalin bedeltay iskuulkii xanaanada ee calaamu siqaar isagoona hambalyihii bogaadan u diray gudahan ardayda caalamu siqaar waxaa maanta ka qalin jabinaya arday ku dhawaad 100 arday oo isugu jirta qaybta xanaanada ama rawdada qaybaha hingaada iyo qaybta xifdinta qur-aanka kariimka ee gabdhaha iyo wiilasha waxaan leenahay dhammaan hambalya ayaan leenahay
علمي برتين الدنيا قرا الله ان كان فعو هرو سي ودا علمي وابلو وحدوتي ورليال ان ان لغا مارمين ان واخ لا اسكو درسدو وحنا هذا كنا الله هناك أفريكا ودوكتين يوروبا وكالو حيث سميستين ميدو بيوروب جامعة عربتا وحلو سيما ودماد عربتا مركا أفريكا وكالو ميدو بأفريكا هدي وحل اسكدر وحل قاري كرا وحل قاري لهين مدكو وبنا يا لقاري كرا مدارس عالم الصغار ايو مقدشو انترناشنال سكوليس waxay midoobeen sanadii la soo dhaafay say u gaaraan himilada ama u soo saaraan u batayala ee ma u gaaraan meel markii hore isin gaari lahayn markii kali kali ahaayeen laakiin markii la isku daro waxa la gaari karaa muddo kooban abdullahi munur bay inta darsan muqdisho kani waa premier walad lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet